ilmahaaga marka balaayo iyaga dhaba mulxidiinoo mufsidiinoo diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacan geliso tana iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macalinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? ma kala yaqaana. ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii-ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madrase tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo, goobta wax gabananaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaaray. waxaa ka mid ah arrimaha muhiimka ah ilmaha in la towjihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. sax cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal maaha, laakiin in ilmaha lala hadlo. mulaaxadada waxaa la yidhahda waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu tusiyo dhado hooyo saas maa, hooyo saas sax maa, hooyo taas waa khaldan tahay, aba kani sax maa, waa in ilmaha la toosiyo. allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee luqmaan, fi suurati luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray, wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yaroo dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiow ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn, wiilkaygiiow ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin, wiilkaygiiow ilaahay wax walba waa la socdaa oga waa ku arkaya, yaa bunaya innaha in taku mithqala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaclam yaati biha allah. wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. kama dhuuman kartid rabbiga wiilkiiyo, wax ka soo samaysana rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, rabbiga iska ilaali. wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah, yaa bunaya aqim salaa, wiilkaygiiyo salaada toosi, cibaadada rabbi ku dadaal, wiilkaygiiyo dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyeynayaa cibaadaadka rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed, ummaddan iyo mujtamacaad aad la nooshahay islaaxooda ku dadaal. wiilkaygiiyo dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo, yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, wuxuu ku yidhi walaa tusaxir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. wiilkaygiiyow, dadka markaad la hadlaysood wada joogtaan dhabanka ha u duwin, dhabankaaga ha ka sii jeedinin. wiilkaygiiyow, dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. yaa dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabankaa siinin. yacni wuxuu ku tarbiyeynayaa akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. markuu kala soo hadlay kadib, rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaale leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daalik uu kala hadlay. wuxuu ugu daray intaa, noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay, dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahow. waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin. hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa, waa qaylada dameer, ha qaylin. tartiib, hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. waa waalid marka caruurtiisa waarinaya, caruurtiisu la hadlaya, inaan markaa ilmaheenna towjiihino, caruurta la hadallo, wax u sheegno, marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicantahay.